deegaana da boon baki ruqi dila iyo deegaanka magaalada cad ee gobolkani awdal ayaa dadweynaha deegaanadaas ku noola waxa ay muujiyeen taageerada ay u hayaan xisbiga kulmiye waxaanay dadku wacad ku mareen in codkooga taageeradooda ay siinayaan xisbiga kulmiye dadweynaha deegaanadaasi kala duwan isugu soo baxay ayaa wax kala qayb galay ololihii doorashada wasiirre ka tirsan xukuumadda Soomaaliland kuwaasi oo iyagu deegaanadaasi socdaalo kala duwan ku kala marayay wasiirada ayaa shacabka uga mahadceliyay isku soo baxooga iyo taageerada ay u muujiyeen xisbi xaakimka kulmiye darteed rabona daatiin idkiinu dharaarta 13ka weelkee xisbigii wax qabadka weeyaan wuxuu wax inoo qabtaan arkaysiin dowladda maanta noo kowa awal dowladda waan maqli jirnay waxaan aad iyo aad iniga mahadnaqayaa yacni aan isu soo baxa ballaaran eed u soo muujinaysaan taageeradiina iyo cududiina degmada magaalo cad in aad yacni xisbiga kulmiye aad yacni taageersan tihiin yacni waan nagu salaamayaa waxa weeyaan maanta waa quraanjoy ku quusa quraanjoy ku quusa wey kii xamal jiray kii sheekeyn jiray saasay ugu dhammaatay isaga sultaan baa lahay sida siyaasiyiinta waa dhimaayo meelay wax ka helaysaa baldigeedii meelay wax ka helaysaa baldigeedii waa wey magaalo cad waa xarunta reeduur iyo jibraaci soo maaha meel weysa jibraaci iyo reedu codkan yaa siinayna kulmiyaa siinay in deegaankan aan ka tirsannahay aan marakannahay sida ay u taageersan yihiin xisbiga kulmiye ay xaqiiq ahaan ugu soo bannaanbaxeen una muujiyeen dareenkooga iyo rabitaankooga iminka socdaa lagu jiraa in kulmiye codka la siiyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin waad u sabirteen maguulayso waxaan laga salaa dhammaan dadweynaha reer ruqe degmadana maki ay argasee maanta aan timugay waa degmada gaanta kulkuu taageera wax ka yaxtay wiilay bagabaqalaba in laga heli doono marayna sidaa darteed dadkani waxay diyaar u yihiin codkooda iyo xuduuddooda yacni waa mar maanta labaad ay muujiyeen xuduuddooda taageerayaasha xisbiga kulmiye halkan maanta isu soo baxeennani wuxuu daaran yahay waa xisbiga kulmiye waa tartankii xisbiyada waa doorashadii diyaargarowgeeda xisbiga kulmiye haddaan in yar ka yidhaahdo xisbiga kulmiye wuu soo shaqeeyey xukuumadiisa soo shaqaysa 7 sano bashaar cabaan leenaad un haya dee waxaan dhacay in laguma wareero waxaan dhalay inaan laguma wareero siyaasaduna waa dan siyaasadu waa dan diin maaha la ilaha maxamed rasuulullah ba qasaba inta kale waa masaalix weeye maslaxaddeenaan raacanaa maslaxaddeenaa xisbigan ku jirta inaad aad u taageersan tihiin xisbigii kulmiye waxaa soo afjarteen xan yaroo boorama meelahan ku maqli jirno odhanaysa meelaha la tago waxaana inoo ballana 4 iyo 13 noofambar hadduu eebba ka dhiga inaad isku ogaano waa nuux kadiye TV-ga caalamiga Star magaalada Boorama.